kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine aan ku soo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ruubixnada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. barnaamijkeenna qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona nuxurka qodobada uu madaxweyne farmaajo ka horjeediyey golaha baarlamaanka ee soomaaliya, sababo dhowr ah oo hortaagan inuu furmo shirka dhuusa mareeb, somalilan ayaa soo dhaweysay cilaaqaadka dhexmaray dalalka carbeed iyo dalka israa'iil, iiraan oo dhirbaaxa lama ilaawaan ah iyo weji gabax ku dhufatay dalka maraykanka, iyo ruushka iyo turkiga oo ku dhawaaqay iskaashigooda hubka ee ugu cuslaa oo ay soo wada saareen diyaaradaha dagaalka. xog dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo warbixino dheeri ah. barnaamijkeenna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya oo maanta khudbad ka jeediyey fadhi aan caadi ahayn oo golaha shacabku ay ku yeesheen muqdisho, fadhigan aan caadiga ahayn ee golaha waxaa fadhiyey 184 xildhibaan, waxaana hore ay u sheegeen in madaxweynuhu uu shirkab dhuuso mareeb kadib uu ahaa in uu golaha baarlamaanka hor geyn doono arrimihii ay ku heshiiyaan xukuumadda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyada. madaxweyne farmaajo waxa uu khudbadda uu golaha ka jeediyey u sheegay in kulanka dhuuso mareeb ee xukuumaddiisu ay tagtay hannaanka doorashada ee hal qof iyo hal cod, arrintaasi oo ka dhignayd isaga oo sheegay in aanay habboonayn in heshiisadii hore loo gaadhay ee ahaa in dalka laga qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah ee 2018 baydhabo ee ay ku gaadheen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu in hal bacaad lagu lisay laga dhigo. waxaa sidoo kale carabka uu ku dhuftay madaxweyne farmaajo in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay iyaguna ku adkaysanayaan in doorashada la qabto hannaankii dadbanaa ee 2016 oo kale. inkasta oo dooduhu kala fogaayeen, dowlad goboleedyada qaar ayaa aaminsanaa doorashada inay noqoto tii 2016 oo dadbanaa, aniguna aan taagnahay meesha aan ku adkaysanay in doorasho loo baahan yahay inay ahaato doorashada sharciga ah ee hal qof iyo hal cod. madaxweynuhu wuxuu sheegay in heshiiska baydhabo ee 2018 beesha caalamku ay aada soo dhaweysay oo lagu bogaadiyey shirkii lagu qabtay dalka Belgiumka, isagoo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la ixtiraamo heshiiskii hore loo gaadhay. madaxweyne farmaajo waxa uu xubnihii madasha fadhiyey oo u riyaaqay hadalkiisa aadna ugu sacabinayay u sheegay in golaha wakiiladu uu yahay shacabka iyo maamul goboleedyada labadaba kuwa matalaya, sida awgeed ay ogaadaan in ay lama huraan tahay in go-aanadoodu dalka oo dhan laga aqbali karo arrintaas, oo uu ku tilmaamay inay tahay sida caalamku u shaqeeyo. madaxweynuhu waxa uu sheegay in golaha in heshiis kasta oo ay xukuumaddiisu iyo maamul goboleedyadu ku gaadhaan magaalada dhuuso mareeb in dib loogu soo celin doono baarlamaanka iyagoo horkeeni doona golaha shacabka. barnaamijkeennana isla wararka kalena waxaa maanta oy taariikhdu ku baagnayd 15 bisha Agoosto loo ballansanaa in xarunta maamulka galmudug uu ka dhaco shirka dhuuso mareeb wejigiisa 3aad oo looga arrinsan lahaa doorashada Soomaaliya ee ka dhici doonta. war qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay maanta in madaxweyne farmaajo uu safri doono magaalada dhuuso mareeb ee caasimadda galmudug. war qoraala oo Twitter-kiisa uu ku baahiyey ayuu soo dhigay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, oo uu ku sheegay in madaxweynuhu uu shir gudoomin doono shirka dhuuso mareeb ee 3aad. hase ahaatee kulankaasi ayaan qabsoomin furitaankiisa maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. maamul goboleedyada iyo shirkan dhowaan ay ku yeesheen dhuuso mareeb waxay isku raaceen in dalka ay ka qabsoonto doorasho dadban oo xilligeeda ku dhacda. yeelkeeda golaha shacabka iyo madaxtooyada ayaa iyaguna ku adkaysanaya in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, taas oo la sheegay in caqabad ay ku tahay furitaanka shirka dhuuso mareeb. dhanka kale, barnaamijkeennana madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in Maraykanku uu dhabarjab ay ku noqotay guuldarada uu ku guuldaraystay in la sii dheereeyo muddada cunaqabateynta hubka ee saaran dalkiisa oo ay xukuumadda Maraykanku ka dalbatay arrin ku saabsan in la horgeeyo golaha ammaanka. hadalkan waxa uu Ruuxaani ka sheegay markii golaha amniga qaramada midoobay jimcihii ay ku gacan saareen soo jeedinta Maraykanka oo jamhuuriyadda Dimoneka oo keliya ah ay taageertay soo jeedinta, hase ahaatee ay diideen Ruushka Shiinaha, halka 12 dal oo kale ay ka aamuseen oo ay ku jiraan Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska.
muddada cunaqabateynta hubka ee saarnayd Iiraan ayaa ku eeg bisha Oktoobar, sida u dhigayo heshiiska ay kala seexdeen Iiraan iyo quwadaha waaweyn sannadkii 2015-kii. Ruuxaani khudbad uu ka jeediyey telefishinka dalkiisa ayuu ku sheegay ma xasuusto mar qura oo Maraykanku uu soo jeedin qaraar oo uu damdaaminayo jamhuuriyadda Islaamiga ah oo soo hordhigay golaha oo cod keli ah taageero uga helay. Waxaanu isaga oo hadalkiisa sii wataa ku sii daray, guushani waa tii ugu weyneed ee lagu fashiliyey dhagarta Maraykanku uu ku gooldaraysto dhabarjabka ku dhacay qorshaha jamhuuriyadda dalka Iiraan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mink Pompeo ayaa sheegay in golaha uu ka baaqsado inuu qaato go'aan difaacaya nabadgelyada iyo xasilloonida dunida waa dembi aan cafis lahayn. Waxa uu isaguna arintaas oo ka hadlayay danjiraha dalka Israa'iil ee u fadhiya qarmada midoobe Gilad Erdon oo ku tilmaamay golaha ammaanku wax laga xumaado, wuxuuna intaa ku daray go'aankaasi inuu horseedi doono bariga dhexe qalalaase hor leh, islamarkaana uu qulqulatooyin ka abuuri doono dunida oo dhan. Sannadkii 2013-kii ayaa Iiraan heshiis la seexatay reer galbeedka kaasi oo ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka iyo gantaalaheeda. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama ayaa waagaa sheegay in markii ugu horreysay 10 sannadood barnaamijka nukliyeerka Iiraan la hakiyey, heshiiskaas Iiraan oo ballan qaaday inay dhunto keydkeeda tayeynta bacriminta uraniumka oo loo isticmaali karo nukliyeerka, Iiraan ayaa cunaqabateynta qaar laga qaadayaa haddii ay fuliso heshiiskaas. Geesta kale, barnaamijkanina Somaliland waxay ku biirtay talal dhowr ah oo muujinaya taageerada ku aadan jiritaanka xidhiirka ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Somaliland ayaa ku biirtay taageerada iyadoo ictiraaf ka raadinaysa Israa'iil, baadina goobaysa inay taageerto heshiiska dalalka carabeed iyo Israa'iil. Imaaraadka Carabta ayaa noqday waddankii ugu horreeyay ee Khaliijka Carabta oo heshiis la gaadho ku saabsan xiriirka caadiga ah ee Israa'iil. Ilaa iyo hadda, Israa'iil wax xiriir ah oo diblomaasiyadeed kuma aysan lahayn waddamada Khaliijka Carabta. Somaliland waxay ku biirtay dalal dhowr ah oo ay weheliyaan Jarmalka, Masar, Baxrayn, Cumaan, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska iyo qaramada midoobe oo taageeray qorshahan. Wakiilka u fadhiya Kenya Somaliland Bashu Cumar Cawil ayaa sheegay in heshiiskan uu tusaale wanaagsan u yahay iskaashiga waddamada gobolka ee danaynaya xasiloonida gobolka iyo iskaashiga. Waxaan carabku ku adkeeyey annagoo ah dad jecel nabadda, waxaan taageersanahay heshiiska taariikhiga ahaa ee dhexdhexaadka ahaa ee dhexmaray isutaga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Ugu dambeyntii, barnaamijkan xogta Shiinana waxaa bislaaday iskaashiga hawada ee Turkiga iyo Ruushka, khaasatan dhinacyada tartanka labada dalba aragti ahaan waxay ka faa'iideysan doonaan. Inta badan barnaamijka Turkiga ee ay adeegsan karaan khubarada injineerinta, Ruushkuna waxa uu isticmaali karaa qulqulka ganacsiga kobcinta ee dhisidda diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga. Inkasta oo dagaalyahanada diyaaradaha lagu tilmaamo inay yihiin midka ugu horumarsan Ruushka ee soo saara dhibaatooyinka farsamada iyo arrimaha maalgelinta, ayaa sii xumeeyey barnaamijka. Inkasta oo hore ee u socoto waddamo dhowr ah ayaa laga yaabaa inay doonayaan inay iibsadaan dagaalyahanada diyaaradaha mustaqbalka ee dalka Ruushka, ama laga yaabaa inay iibsadaan barnaamijka laftigiisa. Shirkadaha difaaca ee Ruushka ayaa dhisaya diyaaradaha Su-57 oo laga soo saarayo warshado duulimaadyada shirkadaha ee dalka Ruushka oo taageero ka helaya dalal dhowr ah oo ay ku jirto dalka Turkiga iyo dalka Shiinaha. Diyaaradahan ugu dambeeya ayaa qayb ka ah amar ballaaran oo 76 diyaaradood ah oo madaxweynaha Ruushku Vladimir Putin uu ku dhawaaqay sannadkii hore. Diyaaradaha Su-57 waa dagaalyahanadii ugu horumarsanaa Ruushka ilaa maanta. Waxaa loo haystaa inay yihiin jiilka shanaad 2 injiinle waaweyn ah, waxaanay leeyihiin astaamo horumarsan oo ay ku jiraan nashqad aad u horumarsan, dhaqdhaqaaqa aadka ugu sarreeya, iyo hubka gudaha, duulimaadka wanaagsan, iyo raadarada horumarsan. Sannad ka hor uun dagaalyahanada diyaaradaha Su-57 ayaa shil ku galay intii lagu guda jiray duulimaad tijaabo ah oo farsamo ah dhinaca farsamo xumada nidaamka
kontaroolka diyaaradaha siday sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee TASS ilo wareedyada ayaa sheegay TASS in cillad xakameyn Ruushka ah oo sare ah ay ku dhacday diyaaradaha Su-27. Inkasta oo uu yahay dagaalyahanada ugu horeeyey ee Ruushka, barnaamijka Su-27 waxyaabaha ugu caansan ee dib u celinta barnaamijka waa matoorada masraxa, halka ay isticmaali lahayd matoorada horumarsan. Su-27 waxay ku tirsan yihiin matooro waaweyn oo karti badan leh. Dhibaatada mashiinku waxay noqon kartaa hal sabab oo Hindiya uga baxday barnaamijkaasi. Inkasta oo New Delhi ay saaxiib la ahayd barnaamijka, Su-27 waxay joogsatay inay ka baxdo shuruudaha gaarka ah ee Hindiya. Dhowr waddan ayaa loo arkaa inay yihiin shuraako mustaqbalka ah ee diyaaradaha Su-27, kuwaas oo Shiinaha iyo Turkigu ay safka ugu horeeyay uga jiraan. Xaqiiqdii Ankara gaar ahaan waxay u muuqatay inay si gaar ah u jihaysan tahay in ay iskaashi la sameyso Moscow mashruuca Su-27, iyadoo tixgelinayo nidaamka ka hortaga diyaaradaha dagaalka ee difaaca ee S-400 oo si weyn uga xanaajiyey Mareykanka inay wax u dhimayaan F-35. Waxaa laga yaabaa isgaashiga hawada ee Turkiga iyo Ruushka, gaar ahaan marka laga eego aaladaha xasaasiga labada dalba. Fikir ahaan waxay ka faa'iideysan doonaan wax badan oo ka mid ah barnaamijka. Turkigu wuxuu isticmaali karaa khubarada injineeriinta, Ruushkuna waxay isticmaali karaan lacag caddaana diyaaradahani ay ku siinayaan dalka Turkiga.